kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV waxaanahay abdaasaar guuleed barnaamijku waa diirada shabeelle qodobada barnaamijka intiisa badan ku soo qaadan doona waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo liba qaabka dadka looga wacyigelinayo cudurka coronaviruska dowladda maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay amar ay soo saareen ay ku xireen masaajidada laba toddobaad waxaana xakimaada lagu xiray masaajidada ka dambeysay kadib markii baqdin laga qabo in cudurka coronaviruska uu ku faafo qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka koonfur galbeedna waxay magaalada Baydhabo iyo garoonka diyuuradaha ay ka bilaabeen dadka kasoo degaya garoonka magaalada Baydhabo in la baaro islamarkaana laga tijaabiyo inay qabaan cudurka coronaviruska dowladda hoose ee garoobana waxa ay wacyigelin iyo weliba nadaafad ay ka bilowday xaafadaha magaaladaasi wasaaradda caafimaadka maamulka Jubbaland waxa ay bilaabeen wacyigelin iyo feejignaan taalista cudurka coronaviruska ee magaalada Kismaayo shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen kadib markii la xiray duulimaadyada caalamiga ah ee maan jiray dalka sidee u dhaqan galay hadalkii dhawaan ka soo baxay ama amarkii dowlad Soomaaliya ee soo rogtay inaan isugu imaan karin goobaha lagu shaaho iyo weliba meelaha bulshada isugu timaado qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aan wax ka weydiinay ayaa aragtidooda ka dhiibanaya wararka kale ee ka baxsan coronaviruska hadii aan eegnana weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo baxayaan dhinaca kale guddiga madaxa banaan doorashooyinka qaran waxay soo dhaweeyeen ansixinta sharciga doorashooyinka qaran oo ay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bishaan ku leenaa sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waa hagaagayn daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle maamulka Puntland ayaa amar waxa uu ku bixiyay in la xiro masaajidada muddo laba toddobaad ah si looga taxadiro xanuunka coronaviruska wasaaradda diinta iyo qaafta ee maamulkaasi Puntland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in muddo laba toddobaad ah la xirayo masaajidada si dadka looga badbaadiyo sidaa ku dhigeen cudurka coronaviruska shirka yaraan jiraad wuxuu ku saabsan yahay annagoo tix raacayna shirkii bishan 19-keed ee golaha xukuumadda ka soo baxay ee madaxweynaha Puntland oo shir guddoominayay ee lagu joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo isumaatinka ku saabsan bulshadu inay isu timaado iyagoo taxaddar ahaan loo sameynayo oo laga taxadarayo xanuunkan halista ah ee maanta adduunka ku faafaya ayuu shirkayagana ku saabsan yahay dhowr eriyo baan rabaa inaan ka hadlo sidii madaxweynuhu uu yiri meelaha la joojiyey ama la xiray laba weeg waxaa ku jira dugsiyada qur-aanka meelaha la isugu yimaado dhammaan iyagoo aan la kala qaadqaadin waxaan sii xoojinaynaa marka inay jiraan weli dugsiyaal furan oo dugsiyaal qur-aan ah iyo meelaha xanaanada ah oo ciyaalka iskuulka iyo qur-aanka loogu dhigo waxaan u sheegaynaa iyaga in la xiro oo sida ugu dhaqsaha badan loo xiro haddii laydmo haddii aan la xirinna dowladdu ay ka qaadan doonto tallaabo cad sababtoo ah waa jabin la jabiyey amarkii ka soo baxay xukuumadda marka qolyahaas waa inay xiraan dugsiyada waa inay xiraan arrinta sida loo sameynayana waxa weeyaan caafimaad iyo ilaahay inuuna ka hayo masiibadaas adduunka maanta ku faafaysa si looga hortago si uusan markii arrintu ay dhacdo oo xaaladdu ay faraha uga baxdo meel aynu wax ka qabanno marka aynu weyno waxaan kaloo amraynaa iyadana masaajidada labada weeg oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay qabatay in iyagana la xiro iyadoo caafimaad ahaan loo yeelayo maxaa yeelay waa meelihii ugu badnaa ee la isugu imaanayay oo dadku isugu imaanayeen khatar ayayna leedahay islaamkuna saynu ognahay wuxuu kor u qaadaa nolosha ee ma uu dhiirigeliyo geerida ma uu dhiirigeliyo marka caafimaad ahaan iyo inuusan cudurkan uusan faafin oo bulshadu uusan ku faafin ayaa arrintaas ku saabsanta maqaasidda shareecada islaamka iyadana waxaa ka mid ah sida diinteennuna bartay maqsadka iyo qasadka laga lahaa shareecada ilaahay u soo dejiyey ee shantaha waxaa ku jirtay xifdu nafsi
نفتا إن لا إلاليو مركا نفتا إن لا إلاليو أو وحي هاما أو ديب غارسين يلا غا إلاليو يدونا هو واحد دين أه مركا مساجد دينا فرنين تاسيان غارسين إنا هدى الله إنه وان رجينا إنا علمضو إنا يارين تايقاتانين وعلى سعوتان عدون كمانتا مساجد دي أوردن وحال الله يحسلو في رحالكم قريه إنا كنتو كذا وعلى تشوشيي سببتنا ما هدتك العبادة إن لو دي دي لكن وحاويا يعني إن لقد تحدر أيوه وتحدر هان لو قاضان أيوه حنون كان فافا يا هاليستا إن أقول لنا أدونك ما أنت قماتك كوهية أدونك كوهية إن لقى هرتو والله سعوتان إن ما أنت وإسنين وحا يريده الله لابي ماشي سدحاد أدونك أقوب بركة بنايد وآها مسجد الأقصى يدا ما أنت قيتسك يا الله حري ووال حري وأنا ماشي سدحاد وحا كوهري ومكية ميدنا واي سعودي ويوغنا هيسغونا قرعدو مركي صوب بحضي لا مركي دعضو يدنا وحو جوجي وحا اللي يرا وحو سورغا كيرفي وحا اللي يرا هذا بندو ويو سورغي ارنتاسنا وحا كسر اللي سنتهي دقدقاقا ان لا يريو انتاسو دن وحا لو يليا سي تحدر لو سميو او وحا ويا المحان كيرا هذا ددكي حنون كان تحدر هان لوغا سميو لكن دا وحو الهي قرى وقرانتهي توكلك إله إن لا توكل وصحوه لكن سأخذ الأسباب وحل يرادو أي دين تنو نامريسا إلهي واتوكل أننا وأن عقيدة أننا كمتهاي لكن سببه إنه نقاذ نور وحن محاكو إيمان كرا وحاس سبب إنه نقطه ووحي السبب وحن نقول لها إنه نقاذ أننا حبدا سيدا أي تينوكوه قامنا يسو ووحل أغام مارمانا وي ولي أهرميه بلانا يان كجرنا يلينا عقل هاديان إغنو دولت هوسه مقالة قروغي حيا وحا وداء لنا ضافدير يوعي قلين كوادن qaabka bulshada looga wacyigelinayo inay ka hortagaan faafida cudurka coronavirus ka hadii deegaanadaasi laga sheego walow ila hadda Soomaaliya aanan laga helin wax ka badan halkiis oo ay dhawaan wasaaradda caafimaadka ee sheegtay markaan hadda karantiil uu ku jiro in dhawaale waxaan ka wadnay degmada Garoowe olole nadaafadeed oo aan ka qabanay 8 xaafadood magaalada ka kooban tahay iyo 82 ka kaam waxaan islaanahay wax fiican baa idinka qabsoomay meeshii aan ramnayse ma gaarsiisna waana wadeynaa hadii la qadaro hadda xilli roobaad baa la galay kulayl ay jira shubanaa bilaaban kara waxaan rabnaa inaan isu taagno ka hortaga roobabka anaga ka dowlad hoose ahaana hadii ilaahay yiraahdo waydin dabad waydin garab taaganahay inaan u diyaar garoono roobka dhamaanteen maxaan irahdaa meel biyo fariisay jireen inaan u buuxino bulaacada haday dilacaan inaan u qaadno hadii ilaahay idmo inaan maxaan raahdayay qaybino qalab badan oo nadaafadeed oo ay koob ka tahay hadda saabuun ay ku deeqday wolf vision oo 417700 inaan iyadana gaarsiino baan doonaynaa laga bilaabo bari hadii ilaahay idmo inaan gaarsiino magaalada dadka goobaan u cayinayo goobaha inay qashiga geeyaan oo ka qaadno IDPS ka xil gaar ah iska saaray waa la nadiifiyay goobaan u cayinay qalabka nadaafadana waa gaarsiinay haddana taan sheegayo waa gaarsiinayna hadii la haydmo waxa yimi misna xanuunkan warwarka badan dunida geliyay oo loo bixiyay COVID 19 tabarta Soomaaliya ama dawladda Puntland oo xagga caafimaadka xanuunkan ka hortagaysaana waan isla garanayna waxba inaan ku sii sharaxo ma doonayo iyadana waxbaannu dadka bulshada gaarsiinay oo wixii protection ah ama ka hortaga oo xanuunkaas leeyahay waa laga hortagayaa bulshada iyadana wacyigelin baan ka sameeyney dhalinyarada magaalada ardada nala shaqeysay gaar ahaan macadka Shafi ardada dhigata ee caafimaadka ayaa waxay ku geysteen qayb weyn anaguna waa hareer joognay waxa la qaybiyay saabuuno waxa la qaybiyay maxaan raaday sakeelo lagu farmeeranayo waxa la qaybiyay bahalahan san xirka qaybaana wali magaalada Garsiina way jirtaa oo iyadana waa Garsiina hadii la qadaro munaasabadan oo ka faa'iideysanay waxaan leenahay xanuunka marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ka kor qaado bulshada caalamka gaar ahaan Soomaaliya iyo meeshan hadaan ka hadleyno Puntland inta kadib xanuunkaasi cid uu ugaarsanayo oo target ku yahay ma jirto binaadanka kala soo cimayo aqiida ku kala soo cimayo gaal iyo muslimba uu ku dhacaya sidaa darteed bulshada reer Puntland waxaan halkaan uga direynaa inay xanuunka ka hortagaan qoyska la kantaroolo faramayrka
iyo nadaafada guud ahaaneed iyo tan guriga iyo tan jirkaba la maxaa niraahdaayey la kontroolo. Waxaan kaloo rabnaa tan jidadka, nadaafada jidadka in iyagana la kontroolo, in la yareeyo kulamada aan muhiimka ahayn. Madaxweynuhu ayaa tiri wuxuu ku dhawaaqay in la fasaxay ardada. Waxaan leenahay haddii fasax la galay kulamada aan muhiimka ahayn sidoo kale in la yareeyo. weli wararkii coronaviruska ayaan ku jirnaaye. Dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay Kismaayo ay ka bilowday wacyigelinta iyo feejignaanta bulshada looga feejignaanayo in halista cudurka coronaviruska. Waxaa si habsami leh oo si rasmi ah maanta uga furmay wacyigelintii house to house-ka ama guri to guri, tiimam socda albaabada ay kusoo garaacayeen oo ay wargelinayeen wacyigelin ay siinayeen, ay ku wargelinayeen calaamadaha xanuunkan coronaviruska iyo waxyaabaha looga hortegi karo xanuunkan in bulshada Soomaaliyeed uusan gaarin, waxyaabaha looga hortegi karo tiimamku iyagoo ku wacyigelin doona bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Kismaayo. Waxaan ku wargelinaynaa tiimamka wacyigelinta ah ee guryaha iman doona in ay soo dhaweeyaan fariimaha iyo akhbaaraadka iyo wacyigelinta ay siin doonaana inay ka faa'iidaystaan oo ay lagu dhaqmo. Allah inaga badbaadiyo si aan looga badbaado xanuunkan coronavirus. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinaynaa bahda jaamacadda Balaasma oo qayb weyn oo lixaadla ka qayb qaadatay, bahda warbaahinta Jubbaland TV oo iyaguna qayb lixaadla ka qayb qaadatay, iyo bahda shaqaale weynaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka Jubbaland ama xarun ha joogo ama santarka dhexe ha joogaane oo iyaguna qayb lixaadla ka qayb qaadatay. Run ahaantii xanuunkan waa xanuun inagu cusub, dunidana fara ba-an ku haya, waddankeena Soomaaliyana kiiskii koowaad la hayo. Si looga hortago oo malood looga badbaado oo bulshada Soomaaliyeed, waxaa wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay soo saartay awaamiir iyo akhbaar ah in la gaarsiiyo qof walba gurigiisa isagoo jooga in uu warka iyo xogta update-ka ugu dambeeya in uu ku helo gurigiisa, iyadoo ay hormuud ka yihiin wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo bahda kale ee caafimaadka agaasimayaasha kaleete. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay tababaro, maanta tiim baa la tababaray, shalay tiim baa la tababaray, berri tiim baa la tababari doonaa hadduu allaha awooda la idmo, si juhdi iyo dadaal badan loogu bixiyo si uusan xanuunkan waddanka soo galay uusan usii faafin oo u ekaado halka kiis qofka Soomaaliyeed ama walaalka Soomaaliyeed ee uu lasoo confirm-gareeyey, lasoo xaqiijiyey, allaha isagana caafiyo si uu u ekaado halka qof. Guud ahaan waxaa la rabaa iskutashi inay la timaado bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, low yacdo ilaa raas kambooni in ay iskutashi lala wada yimaado si looga hortago xanuunkan coronaviruska. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba shaqaalaha gargaarka ayaa waxa ay hoolo lagu diyaar garoobayo ka bilaabeen baaritaano ku aadan cudurka coronaviruska garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Shaqaalaha ayaa waxa ay baarayeen diyaaradaha rakaabka wada ee kasoo degay garoonka magaalada Baydhabo ee Shati Guduud, iyagoona dadka looga shakiya cudurkaasi si gooni ah meel looga saaray, halka kuwa kale ee aan wax qandhaay ka muuqana dib loo fasaxayay. Afar saac yabaynaynkooyay wasaaradda caafimaadka oo le coronaviruska baaran dad ooye triring lamaadan beri siyaasininni dhajaraan oo kumade sida waaxda aviationka, waaxda aragday boortarada oo aragday oo kambaniyaalka kulli oo tababar ilaa iyo laba beri sadex beri waxa siyaayaan iyo hatana wasaaradda caafimaadka waynay shan marka agabujoon eedam ayaan maasiin hata wa ergaanay baaritaanka uni bal rooni eedam fiiriyaani sood wisti elboorada yaan way ku otsaanay meel kasti oo geeki elboore antirijay wasaaradda caafimaadka jeyta agabka haatobsa wasaaradda caafimaadka ku otsaan waan eedam maasiin
oo maanta noo suurtageliyay in wasaaradda caafimaad ahaan ee rakaabka ee imaanay magaalada Baydhabo in caafimaadkooda la hubiyo si oo mataqaana looga hortago cudurkan dilaaga faafa coronavirus ee magaalada Muqdisho ee laga sheegay wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday anaga ka wasaarad ahaan oo maamul koonfur galbeed wasaaradda caafimaadka waxa maanta u soo koorgalnay in maanta wixii ka bilowdo si toos ah baaritaan loogu sameeyo dhamaan meelaha laga soo galo ee deegaanada koonfur galbeed haday naqal lahayd tuulka haday naqal lahayd cirka ee magaalada xudur ee gobolka Bakool waa isbuuci hore laga bilaabay maanta waxa bilaawnay ee magaalada Baydhabo insha Allah magaalooyinka kale ka wasaarad ahaan waxa diyaar u nahay inaan gaarsiino marka insha Allah hooshin way sii socon doonta ee maanta hawlgalkii lagu horeeyay aan ka bilaawnay airportka Shaarti Guduud ee waxaan diyaar u nahay inaan hawshaas fulino hawshaas oo ah ee kortaga coronavirus ee hawshiina waa bilownay flightkii ugu horeeyay oo aan qaabilnayna ee afar amalan ka helnay high pressure laakiin insha Allah hadda meel hoos ay noo joogan wixii temperature kooda iska bedelayo ayaan hubsanayna ka bacdina checking labaad aan rabnaa inaan ku celino markay noo dhamaatana resultiga noo soo baxa kulli masuuliyiinta naga waaweyn ayaan la share gareynayna ee maree salaad aad ugu mahadsan yahay airport waa lagu soo dhaweeyay wixii facility aan u baahanahay oo inkama ama yaani tansiilaad ah waa noo fududeeyay anagina hawsheena waa qabsanay aad ugu mahadsan yahay maree maxaliirada salaad ee maanta wixii ka bilowdana hawshaas ayaan sugeynaa inaan ka bilowno south west ee galabta waxaan sugeynaa flight kale oo asna imaanaya 12 saac asagana waxaan rabnaa insha Allah saas isii lamida inaan uga howlgalno gobolada kalena aan saas ugu faafino ee ayaan rajaynaynaa maamulka airport-ka aad aan ugu mahadcelinaynaa maanta wixii ka bilowdana insha Allah wixii imkaaniyado aan u baahanahay insha Allah saas isii lifo inaan uga howlgalaysaa insha Allah haddii marka laga hadlayo cudurka coronavirus ee Soomaaliya hal kiis oo kaliya ayaa laga sheegay inaa kalena wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in qofkaasi laga helay cudurka coronavirus-ka rakaabkii diyaaradda la saarnaa in la baarayo iyo weliba sababta dadkaasi haddii ay qaadeen in kale isla markaana lagu daba jiro balse shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay amar dhawaan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka dowladda hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha Cadde iyo qaybahan dalka aysan imaan karin duulimaad heer caalami ah haddaba shirkadaha diyaaradaha gaarka ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay xayiraadaasi ay soo rogtay dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaan weydiinay dareenkooda iyo waliba sidee u arkaan xayiraadaasi iyo waliba saameyn inta ay leegtaa ay ku yeelatay wariyeena Safa Cusmaan ayaa booqatay qayb ka mid ah xarumaha ajensiyada loo yaqaan ee shirkadaha diyaaradaha furanti marka kaga hadlo saameynta ay u yeelatay shaqada duulimaadka caalamiga iyo xataa localka caadiga ah oo qarkood diyaarada ay joojiyeen saameyn weyn ayuu yeelatay oo dhaqaale xagga shaqada xagga dhaqaalaha dhammaan saameyn ayuu yeelatay waliba anaga xafiis ahaan waxaan u maleynaa qaybta ugu weyn ee magaalada dadku ugu weyn ku yeelatay kamidna sababta saada aad kartid waa shaqaalaha bankooda ay maqan xafiis bax shaqaa kama socoto saameynta ugu yeelataas kamid ah diyaaradaha qaarkood ku xiran Nairobi oo hadda local samayn jiray oo qaarkood joojiyay localkii oo iska jooga meeshaas lokalada hadda salaada garow oo kale saameyn ku yeelatay Hargeysa oo kale saameyn ku yeelatay laakiin inta kale koonfurtan kale xoogaa waa run tahay laakiin waxa ugu weyn ee macnaha annaga shaqadeena u badneyd local diyaaradda caalamiga waaye ama Soomaali ha imaadaan ama adduun kale u kala gooshaan xafiiskan aad u shaqay jiray macaamiil badan soo gali jirtay tigir badan la jiri jiray maantana waa dareemi kartaa shaqaalaha xataa waxay rajo wax shaqaynaya waa yarihiin haddii mar la yiri waa la joojiyey falayday oo international ka ahay wax marka socdo wax aad u yar wax loo kala maanay international ka waa joogsaday horta dawladdu waxa ay meesha dawladda waa tilaabo fiican anaga cudurkan dunida u baabiyay inuu saameyn u yeelno dhibaateen waa soo dhaweeyneyna ilaa xayiro inkastoo anaga shaqadeena ay safar waxaan ka shaqeynaynaa waa self staff qabaneynaa wax dulmaad kale xariiro marka ilaahan ka rajeynaa in cudurkan dunida ka istaago shaqadeena dibna u soo laabato Oh,
هذا ولي وحنا كودي كنا عارمي هي عذر كورونا فيروس كنا عكلا أمريكا صوب بحيد وان دوت سماليا ها إن أنا السوي ما نكرين قابا هذا دوينا السوي ما دان سيد ما قيادة هاي قابا لوشا هذا بس إذا ودا قن قشاي أمريكا سيل وقصة رقي قابا هاس دوينا السوي ما دان كدب قانكا كصوب بحو سارة دعافي في مادك قارك من ذا شعب كمقدشة أي وري الناس مع التركي وحاء ومكرفون كل حق هذا إثمار كانوا ويديارين كاس أذرك إسلام إيجار ملهم وحقيقة لكن هذا وقت أذر كان ما علاتين كل شيء لين وهذا كورونا فيروس أنا يسوع مالي أنا هاي كورا وحنود يجري أذر كورونا فيروس the word كورونا وحكي مالي كورونيك وأذر دغوي هرجع وين وين إتسمات واحد كل ويا ملهم دكتور حيابها وحابو وين الله قديك مدكال وهذا هن وقف 19 وهرجع سو بالوضع هذا هن لابد كنت تبني سجالك كورا هرجع نقول يجري عليه مدكال وهذا هو تجرمسك سومالي ولا نول نبغى عليه سلام سلام مقداي أشلك و كيف وياه كيف وياه أيوة ما ممكن دول ده ده أي أب فيروس كلا نول بريه برضو هذا هو دوبين جاي وح حلا إسمه هنا بقتي قرن كا أوكي كم أروح لنا هن مركز جرم سجل كانوا already infected دكوا هاي we are victims سومالي أيضا هو victim جرم كشيء كان وحالي عند 18 degree واحد كوسي واحد كوره كم الله لانكره وحاول أركا أنا هنتي إن واحد سامين وبنشوف سومالي دكوا لكن ما دام أنا عن هاي ضد مسلمين أنا من سنة معنا واحد اللي بقدرته من سنة واحد اللي بنا إن قدر وايد أدي أدي قص كأو قرن تاوي كل عيسى أم بوشة هو ما دو أم بوشة لان هاي ما دو كو أدي واق نقول بوشة نجيس نقول بوشة نجيس مهرد ويا مع مهرد ملا تشوتشين هاوي وما يواي مركا الحمد لله سيدا سان كسر لما يانو وبالله توفيق خوفك كلية محوها يشج يسبدل كلا قدونا إنه حتى إنا نحذين إنا يسبدل إسكرا دينو محوها يشج تنقلته خوفك مركي واحد لود ديجو الله سميه وعيقلين إن وقت ترى جلو وعيقلين تان لحفة يدو كل هذا هاي أدي وكوس وكردي ليس شعبك محدي باتو كل هذا هاي قفك الدرس كي كلها وصاحبك أما ما أنت هذا أك في سنة محا أيضا أوبا هانتا محوا إيشك إذين سداء إذين سامين إسا مركورة وحنجعل الله هورت ومد الصوماليات وحول بو وعيقلين والله سميه سيدو ونكسن أيقنا أوفي ريان إن قصة مركورة إن فريس الدين تينا هذا اللي سيئات كينا يتأكيد تأكيد أسيطة إن السميان وحول بو وزارة عافماتك وقصو بحو سيدا ووهبون إيقا إيلتهاي إن عافماتك أنا مر والبو عافماتك إن آن كونترولونا أو كد دالو سيدو وزارة إن فرسينا كودا غاقنا وهذا كان داو ديال ولو حدا ونسان برامج كادي رادا شبيل إما كديانا يقنا ورركا كليكا بحصان عدركا كرون فارسكا ورها أي الوقع داي سليق أي كسو جيهين عيدا مدى دالكا سي كينيا أي قوال كاجب داخسي ورها دي رادا هيا كسو بحيا ورر حبنا كتيسان أوركا الشباب إيكو قادين سليق عيدا مدى كينيا كليهين ديغان كهو سينجو أي قوال كاجب داخسي ويركان كديب أي وحا قوب جوغيالي شاقين هالكا سي وكدا عيدا غارو علوسو كسعدي إن كبدن ساعات كاس أو دحي عيدما دا كينيا يولي بدا غالميال كاتيسان أوروكا الشباب إيسال ليقا صوويرا راي دادك ديگان كاقاركود أيا وحاي الشيغي إن وجيرو قصارو لابادا دي ناعه دقال كاكسو غاري حصيشي أيسان عدين كرين ما داما حيليق دقال كو دعي هلي هبين الشباب أو كهاللي دقال كاس أيا وحاي الشيغي إن وير حوغان يكو قادين سال ليق عيدما دا كينيا إي ديگان كهو سينجو حصيشي أيسان بيحين فافاحين تاسي ديري وره لغا هلي ديگان كهو سينجو إي قبال كجوبادا حوسي أيا وحاي الشيغي يان إن عيدما دا كينيا كوة جوبالان إي ديگان كاسي إي كوادان دقاق عيدان يغونا بادي قوبا يحبنو كاتيسان الشباب إي وير كاسو قادي Thank you.
weli waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle gudiga madaxa banaanka doorashooyinka qaran ayaa waxay soo dhaweeyaan saxinta sharciga doorashooyinka oo dhawaan ee labada gole aan saxiyeen markaana wax laga bedelay madaxweynaha Soomaaliyeena uu saxiixay haddaba shir jiraayid ee ku qabatay gudoomiyaha gudiga madaxa banaanka ee doorashooyinka Xaliima Yare ayaa aad u soo dhaweeyay aan saxintaasi madaxa banaanka ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhaweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa waa talaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib waxaa sidoo kale gudiga madaxa banaanka soo dhaweynayaa gudiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saarida qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin koow asteenta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka xuquuqda doorasho ee gobolka banaadir ilaalinta qoondada haweenka degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi galb waqooyi ee Soomaaliya haddaba si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka waqtiyeysan ee howlaha doorashooyinka waxaan rajaynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor waqtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda hor yaalla golaha shacabka si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiya rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2021-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhiimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2021. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa qaramada midoobay howlgalka midooba Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqnayd oo maanta u soo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa hagaagayn daawadiyaa weli waxaa daawanaysa barnaamijka diirada shabeelle. Qodobada kale ku jira barnaamijkeena waxaa ka mid ah. Sida ay qortay jariiradda New York Times ee ka soo baxday dalkaasi Mareykanka, waxaa jira astaamo muujinaya in Al-Shabaab ay doonayso inay weerareeda gaarsiiso meel ka baxsan Soomaaliya, kuna weerara Mareykanka meel ka baxsan way awoodi karto. Al-Shabaab ayaa soo saartay digniin khatar cusub oo ku wajahan Mareykanka ee ku sugan Bariga Afrika iyo xitaa Mareykanka gudihiisa, sida ay sheegeen taliyaasha ciidamada Mareykanka. Saraakiisha ka horta gargixisada iyo dadka falanqeeya arrimaha militariga bilihii la soo dhaafay laba xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa la qabtay iyagoo qaadanaya casharo dhinaca duulimaadka diyaaradaha, mid waxaa lagu qabtay dalka Filibiin, midka kalena waxaa lagu qabtay dal Afrikaan ah, sida ay sheegeen saraakiisha sirdoonka. Qabashada dadkaasi ayaa dadka dib u xasuusinaysa dhacdadii 11 Sebtembar oo kuwii ka dambeeyay ay ku tababarteen diyaarado.
dhinaca kale al-shabaab ayaa waxay doonaysaa inay helaan gantaalaha garabka laga geno ee la dagaalama diyaaradaha ee sameeyaan Shiinaha qalabkaas oo qatar ku noqon kara diyaaradaha helikopterka ee Mareykanka iyo kuwa kale ee Soomaaliya ka howlgala taliyaasha Mareykanka ayaa adkeeyay difaaca saldhigga ay ku leeyihiin gobolka kadib markii al-shabaab ay weerareen bishii Janaayo saldhigga Manda ee dalkaasi Kenya halka oo lagu dilay 3 qof oo Mareykan u dhalatay weerarka ayaa ku soo beegmay todobaad kadib markii gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraa ku qarxay iskuus Axmed Badan oo ku yaala magaalada Muqdisho halka ay ku dhinteen 82 qof waxaana sheegtay mas'uuliyadda weerarka ururka Al-Shabaab Al-Shabaab waa qatar dhab ah oo ka jirta Soomaaliya gobolka iyo caalamka iyo xitaa gudaha Mareykanka ayuu yiri General Stephen Townsend madaxa howlgalka Mareykanka ee loo yaqaan AFRICOM dadka falanqeeya arrimaha sirdoonka Mareykanka iyo Galbeedka iyo saraakiisha howlgallada gaar waxay muujinayaan cabsi ah in Al-Shabaab ay qatar ku noqon karto 3,500 oo ciidan Mareykan ah oo jooga Afrika sidoo kalena qatar ku noqon karto maraakiibta caalamiga ee martamarimka Baabulmandab ee muhiim ku ah ee ku yaalla xeebta koonfureed ee Yemen bishii hore safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa digniin ku bixisay inay suurtagal tahay weerar Al-Shabaab ay ka geystaan hoteello ku yaalla Nairobi ka oo hore ugu geysteen hotel caan ah oo dalxiisayaasha yimaadaan hay'adda sirdoonka dhinaca gaashaandhiga Mareykanka ayaa sheegtay in fursadaha Al-Shabaab ay ku weerari karaan ay la egtahay mid ka hooseysa laakiin sida ay yiraahdeen ku talagal Al-Shabaab ay tahay in meel walba ay ku dilaan Amerikaana qatarta kaliya ee suurtagalka ah in gudaha Mareykanka ay ku yeeshaan kooxo firfircoon xataa siiba magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka Soomaali Amerikaanka ee ku nool Minneapolis, Columbus, Ohio halkaas oo Soomaali badan ay ku nool yihiin sida dadka sirdoonka falanqeeya sheegeen qatarada kale iyana ka iman kara kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan bariga Afrika kuwaas oo haysta tababar qarsoodi ah ku geli kara Mareykanka haatan qatarta Al-Shabaab ee ka soo horjeeda Mareykanka ee ugu weyn waxa ay ka jirtaa bariga Afrika Mareykanka ayaa qiyaasaya in Al-Shabaab ay leedahay inta u dhaxaysa 5,000 ilaa 7,000 oo ciidan laakiin Al-Shabaab ma sheegan tiro koob rasmi ah Cabdiyaasir Guule Shabeelle TV Wadahan daawadayaal intaas ayaan joogaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka diirada Shabeelle xilligan oo kala ka daawata TV ga hadii uu ku dhaaf waxa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leena sida Facebook ga Shabeelle TV iyo liba YouTube ka /Shabeelle TV waa kuma sentihin daawashada barnaamijka diirada Shabeelle maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maan buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maan buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan